atu waan idin salaam walaalaha facebookgayga ku xiran heer nabad iyo nolol dhammaantiin saa u wada dhan tihiin waan idin salaamay soo dhowaada soo dhowaada kala maqnaasha hayni soo dhowaada maxaa maanta noo cusub maxaa maanta hambalyo noo ah maxaa maanta farxad noo ah maasha allah maasha allah alla soo dhowaado insha allahu wax yar ayaan rabaa inaan ka hadlo oon rabo heer nabad iyo nolol annagana aan isugu tahniyadayno danina danina jabka qabsaday aan ka hadlo xalay waa ka maqnaay meesha marka haddaan anigana rabaa doorkayga inaan ka tuurto insha allahu ii soo dhowaada heer nabad iyo nolol saa wada dhan tihiin qalbi furan gacmo furan ayaan idinku soo dhaweeyey ii soo dhowaada yaa soomaaliya waxa waaye iskaashata makufta ayaa la wada yahay waxaan u dagaalamayno waa qarankayna iyo caalankayna ilaahay haddau yiraahdo iyo madaxweynahayna yaa geesiga ahoon lasoo mari karin yaa marka lagama daala lagama caajiso insha allahu soo dhowaada soo dhowaada waxaan rabaa dani inta dambana gadaalay ka dhigaysa doontaa walaalahaygoo sheer gareeya wixii sheerka kusii dhudhufta ilaahay haddau yiraa dhac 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 hala kala sii sii hala sii kala tuurtuuro yaa maanta cadowgu waa damuuciinayaa waa u ooyayaa cadowga annaga annagana waa faraxsannahay marka heer waxaan rabnaa warkaynu inuu gaaraan rabaa yaa se waxa waa ninkii shalay laga waayey war heedhe dalkaada badbaadso war heedhe qaran soomaaliyeeda daad soo qabatay astaan qaran ayaad magacaad magacaad ku astaaseeyeyahay marka hees qaldin ha isqaldin shalay kaan kala telinaynay maantay inay yekii oo dhan yaa ay kala firxad yihiin waa waxaan ku faraxsannahay waa waxaan he ku faraxsannahay marka insha allah ii soo dhowaada waxaan rabaa inaan iraahdo dani soo dhoweeskaadii oo caatada ahay oo liitay oo dhulka lagu dhigay horta waxaan leeyahay mabruuq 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 aan idin leeyahay dadkii saas wax yeelay yaa ewelna waxa waaye fidna abuura u ahaayo ilaa waxaa la jiray midooga masiibadaa la jirtaye waxa waaye xataa waxaa lagu soo dhaway jiray hidaya dhaqankii dalku lahay yaa odayaalihi ayaa shirib u tumi jira muuqalayaa muuqalayaa ninkaa shiribka u tumayseen ma nin soomaali wada rabaa ma nin inay muqdisho u dhisanto dowladu ka dhisanto rabaa waa maya ma rabiyo waa nin rabo inuu dalka soomaaliya oo dhan bis uu baabi'iyo haddana baabi'iyo muraayaddii hooyada aheed oo layska fiirsanayo dani waxa u reebto ma laha laakiin cawaanta noo fadhida xamar yaa maantay inay qolal ku kala xiran tihiin aad baan ugu faraxsanahay aad baana hambalyadaas aan leeyahay alxamdulillah ilaahana gaarsiiyey heer nabadyo dhoolna waxaan leeyahay guul ilaahay idiin soo hooya waaye ilaah baa idiin soo hooyay guusha noo soo hooyay ilaahay baa noo hiiliyey yaa ilaahay baa shayaadiintii dhexdooda ka baxay shayaadiintii dalka u tasha jirtay sagaasha iyo koobaa loo noqonaa naxtin iyo welwalna gelin jirtay ilaahay baa dhexdooda ka baxay war bal soomaaliyay sabarku soo u wanaagsan yaha fiiriya so muwaadinnimadu say u wanaagsan taha fiiriya haddaad dalkaada jeceshahay oodan dalkaada la rabin laqdabo iyo muxuu ahaytood dhibaato iyo gacmo shisheeya aadan la rabin waad guulaysanaysaa waxaana ku madaxweyneyga maxamed cabdullaahi farmaajo xafidullah uu ku gaaray waa sabarkiisa waa sabarkiisa iyo ducadiisa oo ilaahay boqorkaahay soomaali intiisan ku neeflaan meel kastay joogto xaram aan uga soo ducayno meel kasta ha lagu ducay masaajidada ha lagu ducay guryaha haddaan ku dukayna aan u ducayno ducadayna ilaahay baa aqbalay alxamdulillah alxamdulillah maantay munaafiqiintii oo xamar yaa kala taagan waa farxad farxad usoo hooyata heer nabad iyo nolol waa ma garateen marka waxaan leeyahay daniyo munaasibkaadi aad laheed oo waxa waaye weligeen aan ka lalaboo jirno markii ma wax aadan ahayn lagaa dhigo ama lagu buubuuniyo oon kuma tegi jirnay ayaa maanta dhulka yimid maantay bal ka xaaxaabsa he dani balbalaarow ka xaabsa masiibadaad soomaaliya u waday yaa gondahaaday ku jirtaa maanta gondahaada heer budlaanna walaalahayga heer budlaanna waxaan leeyahay yaa ilaahay subxaana qaadirkaa kan idinka dul qaadayo ilaahay baa idinka dul qaadaya adinkana insha allahu waxa waaye sidaad maanta maaqaan darada loo dhigay yaa kan kaloo xataa lagu soo dhaweeyey ma jeclan in lagu soo dhaweeyey
sida dani oo kale in lagu soo dhaweeyay sida dani shanta qafood ay ugu tagtay shan ka socota asiga jeebkiisa iyo shanta kaloo tagtay oo isaga wax ka raadsanaysa toban kaas tagtay danina baalkii dhuxulaystada saasaan la rabay ma garateen marka waxa waaye soomaali waxa barato soomaali aqli ha yeelato soomaali kaa u wanaagsan kaa u xun kaa dalkan horwado kaa qaran soomaaliyeed jecel kaa midnimada soomaaliya jecel yaa gacmo shisheeye u shaqeeyo yaa dalka inay dumiyaan rabaan inaan kala baranaa wanaagsan ma ogeyn mid walbaba inaan tuu sacbinno soo dhawaysanno ma ahan mucaaradka yeeli jirana maanta waxa waa qololka gadaal isaga soo xireen yaa labadii sir ku heshiiso yaa ilaahay baa faashil ka dhigo faashil ay maanta kala yihiin waa nicmo ilaahay waa nicmo ilaahay ilaahayna hayda sii kala haatiyaan leh kala haada oo halba meel allaha ku fiririyo kala haada ilaan dal waxaad rabteen yaa qaran soomaaliya la yiraah inaad baabi'isa inaad rabteen huba waryaa kuu keenay kalkii hore u imaanayay oo dal la maamuusay sharaf loo soo dhaweeyey asoo diyaarado hubka uga buuxaan uu noo yimiday hubkayo u wadaama dagaal u colaado dal la dagaalaya dalkiisii hooyo iyo caasumadiisii usoo socoyey maxaa loola xisaabtami waayey maxaa loo dhihi waayey hubkan intaad u wadaa hubkii oo idin siiyey ku yiri muqdisho ku baabi'i yaa uu kuu qariyey yaa maanta waa taasahay ka xaxaabsahe maanta soo ma aha waxaad qol isaga xirteen ood aragteen is aragteen inaad qaldan tihiin welina qaladkiinna aad ku isku sii sixaysiin oodan tooba soo istaagaynanina waxaan idin leeyahay yaa boqol marna aan idin iraah yaa soomaaliya ilaahay baa wato ummadda shacabkaas ku noolna ilaahay subxaana qaadirkay gacnihiisa u taagtaan yaa dalkaas ha ku riyooninina inuu burburo ama aad sagaashan iyo koowda aad ku riyoohaysiin ood caloosha ku haysiin ay soo noqoto haba ku riyooninaan idin leeyahay haba ku riyooninina dalkan hore u socoyay dalkan madaxweyne waxaa qabsaday muxuu ahaytood caadil ah oo ilaahay subxaana qaadirka ay ku xiran wanaagga dalkiisana jecel khayraadkiisana inuu usoo bixiyo rabo calankiisana oo u bidbitiyo rabo oo caalamka dhan yaa sanka uu ka wada qabsayo rabi yaa marka mid dalkayga burburinayo iyo mid waxa waaye hamkiisu yahay iyo qabki soomaali weyn laheed yaa soo celiyey miyaa meel isla mari karo bisad maa meel libaax la mari karto waa lama mari karto waa maya bisadda waa ka dalkiisa baabi'inayo oo hilibka calaqaa loo tuuro ee la yiraa balaq inta loo tuuro baq xagga loogu siiya ka daba orodo yaa kan gacmaha shisheeye u shaqeeyo waa balaq bisad loo tuura madaxweynahana waa libaax ilaahay subxaana qaadirka ahay karaamo ilaahay siiya inta dalkayni ka dhigiyay dal wanaagsan oo caalamka la jaan qaadayo haddana yaa adduunkaoo dhan ay ka wada gambanayaan ay luqluq ay ka galeen waa dadka aawa kusoo ordi jira aawa dadkii noo fadhi jira meelaha aawa dadkii markaanoo kale nagu dhex jiri jirayo adduunka dhan saasu qasi jira aawa nadiifiya aa la yidhaha nadiifiya yaa ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa noo soo diray cadow ka nadiifiya dalkiisa ilaahay baa noo soo diray yaa ilaahay subxaana qaadirka ahay karaamo ilaahay maxamed cabdullaahi farmaajo oo ilaahay siiyey yaa warheedha wejigiina haddii la arko waaba ka aniga hooyada wejigiina wallaahi maalintaa meel fadhiisatiinoon arko wejigayga dhan waxaa fuushaan ku leeyahay xaciin iyo xanaaqaa fuulo madaxweynahayga markau meel ka qudbaynayana farxad ayaa jirkayga dhan ilaahay geliyaa asaan mashcarad iyo maalintaasoo dhan qosol qosol iyo waxaan ku jiraa niyad wanaagsan adinkana markaa meel fadhidiinood ku shiraysiin aniga dhan boydu kuma tagaa see wanaag dal uma haysiin wax wanaagsan ma wadiin wax kheyr oo soomaali u wadiin ma u jeedno waa daba dhilif waa dowlada shisheeye u shaqeeye waa axmed muxuleysta daba u dhaqe waa deni balbalaar daba socde yaa maantana inay idin diidaan intaa tiraahdeen hala wada fadhiisto ay idin ka diideen yaa alla jabka jecliyaa alla jabka jecliyaa alla jabka ku dhaca jecliyaa manaafiqiinti yaa dalka ka kici waaye jabka ku dhaca jecliyaa ilaahay baan ka barinay inuu ilaahay subxaana qaadirka ummaddaas idinka qabto ilaahay inuu ummaddaas aad dhibaatada ku haysiin oo nabadda rabto oo kheyrka haysato oo madaxweynaha sharafta la haysato yaa oo qaran soomaaliyeed hoos fadhido inaad igu celisid gadaal ilaahay baan kaa magan galnay ilaahay subxaana qaadirka ayaan kaa magan galnay marka waxaan idin leeyahay yaa dani haddoo uu aqli leeyahay aqliba malaana waxa waaye calool iyo aqliya meel islama fadhiisatee waxaan ku leeyahay daniyow doorasho soomaaliya ka qaadi maysid
هكون ريوني بلايرة جابك أكون كشطي إيه حد واحد كده هذا يسيد الله ده قبل الله ده أنجع سمي سنة إنه أنجع سمي سنة إنه كوي كلانا أص جابك شوف كنده إنه كوي مص عنا يسوع كوي مص عنا يسوع جد جاي كشرفت له واحد كوي حد لين أو ما أنت نراب له يجا أو كرة عي إن تراب له كرة عي لأن رواه كده ميسترت سيد حد ما أنت كوس عطية شلي محمو محمو رجده وينوفي عن تاه مركب واحد كهرباء وادو جدا دبر للفيضة أقل كسر ولا وضع لقي جابك وكشوبتي لا بد لا جكع لا يهنا ولا بداس لا بد لا جكع لا يهنا أو الصومالي سس ربنا إنه أقسان يا ما أنت سنا وعد ربط صنا الحمد لله تاه إيه ربارك هذا عد أو ما أنت كسر دقي يا أنا طبعا كاس حتى مر بنا لا وقف أنا شنبري مكلل نيسان لويس الكو أنا أحسن هذا أساس كان دقي أساس كان دقي وهو هاي ذي الدمير يا هاي ذي فأنا بابين يا أنا ونولان يا تاس كوس عميس دنيو دني بالبلار وكوس عميس مدح ويننا صومالي والله هذا كقادي ورهاد ورهاد مدح وين يا تاديات بمر اللعظة يا تيس الدنيا أد متكلنا وح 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 وقبته مركع تاد الدنيا لهذا وما أنت بدوين أد شرف يالي لهذا ما قع يالي لهذا ده كان يبعت سن يبقى كدو قاضي لهذا أبي يوسف أد كان نحب حيل هذا برقيرات كود أي لهاي أنا أدو وضف صحيح لهذا أنا وقعد كقول لهذا ما أنت سوا حد نقول هذا مدح وينه أو حوايد الكيسة ما أنت وحوس وقبته كل هلاي أو مركع دورة شو سو قال نسيب كيسة أو هلاي لكن ما أنت يا أدون صرفي سمع عد مال يركول هاي سومالي نمو دمبا مال كستو ولا هير محوات تبدل ولا عالم كون عاد سمع عد يروح يجف وديه كل هاي مدح وينه واحد هو أنت تقدد مدح وينه محمد عبد الله فرماجة اللي قال يا واحد هو أنت تقدد وحول نمو نو أركا وأغلى الدرب وأغلى الدرب أو حواية أمريكا جرت أنجر وهذا ده كاس عاد مساكين تكرف اللي ددني يوم إلهي أنت هو بغدد بالغرطة ده كاد توس وربال ده كاد حبيب دور شيء هكذا تري أروح يقول صار دعان أنت كشوبته أروح يقول عجبك هاي قلام أروح على نحول يستوى أنك كسرت ورا عندك كسرت هذا كسرت كو كو منافقين ت قيانة كل شيء وعكسها إلهي سبحانه قادر كاي أيام نحده هذا كبح سامد وبو حوا أنا يقول شو أنا يقول شو كون أنا وحي كود بس عدين أول بحارها حمر اسكفر ليه وحي كود بس عدين أنا تكهشة دك قيمة السجن لحول كنا أنا كهشة إيه دل كود كبر برناين مقدشو مرايدي ساسي كبر برناين عادي كنا ما أم قالنتين مدح وين يال دل دم ساته دولة ش الشيء وشقياته عدو كالكالاته إذا ما ربنا مرا المقع يسمى سمى عدي شرف صومالية كل دين والله إنه يسجر إنت صدد مدح وينها الأشياء قصو شرحيس والله بالله عجف ودد وما أنت عنيك كرسي في جيسا كوا ناكس والله إنه يسجر بالحقيقة دي مجرته وهذا سيفي وهذا المبدع سيفي وهذا هو حواي اللي وصق لقدي جاي ما قرته ما ركوا حنا ذلاياي محمد عبد الله فرماجو حفظ الله حفظ الله وحوا مدحوينه استعنت قرن كصومالية وحلا صومال جاني كرو مجرن بقول مران إلى كلمة ذي جاي كود بيحان أفكان ساق طبعاً المال للأمريكان يا أيان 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 أفكان كنت الله وأنا هون وواحد واحد كأرجن مدح وينهيك وأنا كان كأرجن إفتين كان كأرجن دلكوا ينسان كأركي هودا يديو يسوع عليان كأركي بدي أو عدو ييجي عليان كأركي دول يد حوته عري دول بأو يدافع عليان كأرك إذا ماذا إذا شرفت له أو ما أنت ما أنت ما شاء الله أو كني جاي إذا ماذا أفريقيا أي بس يدافع عليان إذا ماذا أفريقيا بس يدافع عليان أيان أنا كأركي وأنا حان كأرك الصبرك وحن كو أركي محوطة على الجراعة وحن كو أركي غفت اللي باتي سنب إنه قول رحمته أو قربها صارته أو مضحة كشميه أيان كو أركي ما أركي جري ما أركي جري مركويها يا حسن الشيخ محمود ياقو بين محل يسوكو شيقة ما هو يم مساكينة أو يسو مضحة لكشميه ما أركي جري ومدح وين هيقان ومدح وين هيقان يا مركويها أول ما توصي أيا الحمد لله نوعة أنت حتى جلا فيها يصير كنا جنادر درفها محوه يتض وإذا كنا قاجواي أنت ونوم نسيا وحين لطا إن لطا طبعاً صار لو بعد صار وحنا للسوق بكرين يا وريا أرق مقدشو عاصم مدة أرق سيد وضو مرايو طا وريا أرق بيرت محوه يتض كارل سيد ما برواق يا مركز إنه وقت عم مقدشو مركز إنه هذا يكون دوكسنا يا أرق عوانك يو وما قورتد وما قورتد وما قورتد محوه اللي بنتي سيناسيس
وترى ور ما شاء الله والله بالله مدح وين ما شيل لجرب كقبطي واي وان قوهم بلينا لقى ما هاي لقى ما هاي وحد كده هاي كين يا وح كده هاي دم دل كام دنيا الغوصات درسا ورد دنيا عدك اللي دي صاد درسا دا دولة دها ش الله بده دولة أو نقول تاجر دني أيه صا صا ده هم نقصه كشقي مركز دني بالبلاد هدو أغلى قاضي قطي ما أنتي يا محاد شري محاد شري سي شرفي إيه مش عرب إيه محوا هاي تاد أضع دقم يدي أنت أدو كأنت إيه هدية دقم كأنت وسوي دويهيس واحد وسوي دويهيس دنا أدو كله وين أدو كاب بيسد أو مقدش ولقوه باب بيو ما له وين أنا أسيه أو كساس صار ما الدنيا ما له وين كساس صار كرو شعب كذا صومالي يا كساس صارنا يه إسكو أغلى ميا ما له وين الشعب كيس هانطي أو قامها كل دقي يا iyo madax weyna shacabkiisa ku roog roogsaday yiri herta cadan idan baabina qoryaan idan ku qabsanay yiri meel miyad isla mari kartid meel isla maad mari kartid meel marna isla aad mari kartid marka waxaan leeyahay ilaahay subxaana qadirka ah ha guuleeyo ilaahay boqorka ah cadawga allah ka qabto ilaahay subxaana qadirka waxaan leeyahay ilaahay noogu soo celiyo way dhabaatay kala gadgad isma lahan inta aan noo shirka loo fadhiyana saddex isbuucyadan ay dhax fadhiyaan shirkana waxaan rajaynayaa رئيس الوزراء هيجا إلهي الدويرة هذا إنه كواس كواس أيضا مال جوجل سوماليات أيضا سوقلين وحوا فدنا لا بد أصلا سفيع عنو فيرسو رب الله ولا بد سفيع عنو فيرسو حد وحي إلهي هنا ربان أنا جا هذا الدور الشدي حل دبانا ده قاعدنا إنه وحي ربان رجال بكوشبتان ما جرتين مركب والله بق هذا أغلى الليين يا ورأذوك خلي مالا دلك حكود ورأذوك ما وحد حكود دون كودر يا وامي إن أترك وحول حير سيدا اللي قال ربو ترى بل هاي هو إيه سيدا اللي ربو أنا كوس عنه لكن وحاق دبك على إن حوار أركتي إسكفر ليه هوتيل لو أتري وريا دلك هذا دمي وريا أساس درجة داس أيك أكو جارسيا دريو درجة داس أيك أكو جارسيا يا ما أنت الحمد لله هذا بطق لك كوسيا هذا أنا هذا ما أنت إيه ربان بقولي هشيس يصير ربان بق أي أدو كورا رتاع يا نادلها أنا يسوع قلي مكران حدود كي جاسو مقلي كران عدلها شيخ شريف حسن شيخ محمود يو تتكي وطان ورد إيه مسوق قال كران عدل هذا يا مركب وحواي إلهي سبحانه قادر كهاي يا نحدينا كبحي منافقين دلك يدتك لجو باب بيه ياتين دلك ودينا ما أنتي سمعة شرف ير أن أقتجن ياتين مركب وحن لا يهاي وهم بليه يا محمد عبد الله فرماجو وهم بليه يا وهم بليه يا دار شدا وجدين محمد عبد الله فرماجو كو واحد اللي قالي كرو مال سوف اللي سكر مال الدنيا اللي بوبونها بل الدنيا اللي بوبونها لله بل الدنيا محمد عبد الله فرماجة الله ترتمي يا وش مال أو ما أنت يمر طبعا بلد سوم أمريكا ما أنت ما هو فرماجة الله أبدا نجاي طبعا بلد سوم أمريكا يا نوع هواي ما دحوين إلهي سبحانه قادر كهاي أو كرامي إلهي يا كرامي قفتو إلهي كرامي أنا أدو وحبا أمني مكرت وحبا كما قادر كرت واسكت بيدان وأدني بعطيسن وحاجز ترى هكبح دارشة ينوزو قلنا ترى أنت هكذا عترى محمد عبد الله فرماجة أصاب حمد كل شيء أسي حدود تيس وابر كدو جنته وأنا أركت إسكال ديو قريه ديو حافظ ديو لغة ودأوي يا وأركتنا هاي يك وهجس جوجي أو مركز أو صن وين أيو إسجري ما ترى ويا يان وأركت هذا كده جوجي دنيو أنت أكون على تي سنجبار ما أكون على تي أنا كمؤجي ما هو حكون على تي إلا حتى جرو وكون مع عند الله نينه يا مركا وحواي برجت كذا قفتي آياتهم أول بقلت كويمت قلت آيات كتب مثال كو حد حمر مقدسه وده هاي عن نغاء سكرنا عن نغاء له يسين مقدسه ومليزين محمد عبد الله فرماجال قرية وكلية ويكون عليه ويكون ما ويكون بريء ما شاء الله ورجس الدولة دي ويكون حجري أسيغير أو سكية أيوة ويكون حجرا كلها قرن صومالية هذا أنا مركز بيرة فليس يا أما قبيلة لغوب بحنا قبيلة قبيلة اللي قاعد يجاي يا أسيغ أنا واحد أنت صبرتو واحد جعل قرن كيس إنه مالك مالك قرن كيس قبت إلى هنا اللي يدي سوء ويرة ونضيف سناشة ده وادل جعلك وحواي محو تقرن كيس الصومالية دي على كيس أو أفرلوها تنسع قول على لقى حصو هاي برجود يا مركز هذا قفت لي قد كنت لا يا مارك ثم وادل نمضى اسكس ماي معهم أنا هذا مسكر هذه كريم وادل نمضى أنا أقول له مسكر هذه كريم واجيك لي قد كنت أحجر تام وادل نمضى واحد جعش هذا الكذا
waxaad jeceshahay calankaada buluuga oo ili kaa imaanaysaa markaad aragtid, waxaad aad jeceshahay maaragta dalkaada inuu dalka caalamka la meel joogo ama uu kasii hormaraad jeceshahay. Marka qabtaasoo kale yah waa qof muwaadinada ninka, laakiin rabo inuu gacmo shisheeyo u shaqeeyo kheyraadkayga aan la soo bixin dhibaato dalka ku haayo. Muxuu ahay todkii maanta korka dhigaya la leeyahay waryaha hoos u dhig, mushaakil kici, dagaal kici, fidna wade ah, mooryaan ah, muxuu ahay tood dhiigyo ceb ah, muxuu ahay tood xoog iyo balwiina wax ku raadiyo ku maquuninayo. Yah meel maysa la mari kartiin aan ku leeyahay. Waa la kala haray, herta cad ayaa la kala haray. Marka farmaajo waxaan ku leeyahay madaxweyne, salaana kuu saara madaxweyne, madaxweynaad tahay madaxweyne, ilaahay subxaana qaadirkaah inoo soo diraata soddon sanaan baaba'nayoon hagaasnay. Yah maantana yah saas ayaan kaaga ilaalihaynaa, saxaawa hawo yaroo ku saas kuu agmartaan kaa ilaalihaynaa, see waxaad noo qabataan ognahayo wanaagga aad noo samaysay. Birina haddaad ii timaadid, yah cadowga dhan aad inta iga guusho, iga dhammayso kheyraadkaygii dalkaygii, yah aan xornimo u noqohayno oon nalala soo geli karinoo shidaalkaygii kheyrkaygii lasoo baxay. intaan maxaa waaye aan madaxweynahayga aan ku akiidsanoo ku jeclahay waa qarankiisa soomaaliyeed sodo inuu horumarinayo. Marka aawe ma la meel istaagi kartiin, ma la meel istaagi kartiin CV-ga madaxweynayaashii hore iyo CV-ga maxamed cabdullaahi farmaajo haddii las aqdhigo, ma isku meelay noqonayaan? wallaahi ma noqonayaan, ma noqonayaan. CV nadiifa oo muxuu waay tood ilaahay subxaana qaadirkaa ka aad beelo wataa oo ilaahay subxaana qaadirkaa ugu hibeeyey oo la yidhi hore ugu soco. Marka waxaan leeyahay kuwaan maantay ooyayo oo huteelada ay ku aruursan yihiin, waxaad haysiin mal inaad waxaad rabtiin hadda doorashadaas aad wax ka keentiin hadda loo fadhiyo, haddaad ka keentiinna waxaad ku faa'iidaysiin mal afle ah hadalkiinaa baxaya ma ogiye. maanta daniga aad isleed soo dhaweysan, dani balbalaar isleed soo dhaweysan wuu ku diiday, wuu ku diiday. axmed nuxuleyste ayaad waxaa tiri waxaan la heshiisiinayaa muxuu ahaa indhakoray aad tiri, maxaa ku dhex dhigay, maxaa sabab masiibo leh dugsiga beri wadiin miya masiibo? wax dowladnima xataa weli xataa ma caloosha ma soo jilcaysa miya, ma laydinka haya miya calooshana inta soo jilcado? aad tiraan warqalabkayna waa u tanasulnay, maxamed cabdullaahi farmaajana dalkan waxbuu kasoo qabayay, waana madaxweyne soomaaliyeed ama laga hayaa? wixii hore aa laydinka haya madaxweynihii hore adigaa dadkii hore ahay, dadkii hore waxaa ah adiga, adigaa dalkii hore ah madaxweyne hore, ninkan aan xafiis ku fadhinaa ah nin, laakiin muxuu waytood xafiiskiisa ku fadhiyo madaxweynihii madaxtooyada saas u fadhiyee wax kasta qalinka ku saxiixayo, waa madaxweyne yah ra-iisul wasaarihiisana iyo asigana waxaan leeyahay ilaahay cadow ma dhex geliyo, cadow ilaahay ma dhex geliyo. kuwaan saan u leeleeftamayo masiibada raadinayo wanaag soomaaliyeedoo meel yar aan raadihaynin, yah ra-iisul wasaarahaygoodna waxaan ku leeyahay ka dhiifoonaaw, ka dhiifoonaaw. waad wada aragtay, waad aragtay gobollada labada sunta ahoo ku jirto waad aragtay, oo wuxooduba ay yihiin liqaliqo waaweyn indhahaadad saartay. haddana waxa waaye wixii aad soo saartiin oo lagu go-aan lagu gaaro ayay rabaan inay kasoo fadhiyaikana ay dhahaan ma ogolin, laakiin kuwaas meelo warkooda ka soconayo ma jirto ra-iisul wasaare. yah marka waxaan ku leeyahay ilaahay ha ku guuleeya dadkaas gacan cadad iska tus. doorashadiiyaa dhiidhiin haa lagu dhex jiraa, doorashadiio waxaa lagu dhex jiraa. maantay waqtigu uu socoyo saacaduhu waa nagu socdaan, annagana waa dharar u haynaa, wallaahi dharar aan ku jirnaa. war hal mar goormaa la gaari doonaa dhowaaya madaxweynaha doorashadiisa? yah marka naga farxiyo waxaad hilaashaa, waxaan naga bixi, waxaan runta u sheeg. doorashada guddiga faraha uga qaad, guddigu way arkeen inay dadka qayaano socota yihiin, wuxuu ka qayliyayaan guddiga waxaa waaye dhibaataday dadka u sameeyeen ay og yihiin. marka insha allahu aduguna waxaan rajaynaa inaad guddigii ilaan adigaa xornimay leeyihiin guddiga markii la siinayo xornimadii aad siisay shalay inaadan wax ka bedelin oo tiraahdid yah xornimadiina u shaqaysta. qaftu markay xor tahay shaqaysan kartaa, laakiin markii darfaha looga dhegan yahay qaftu waxa waaye ama wixeeda lala farafaraynayo waxa waa shaqadaasu waxay waaye qaladaa ka gelayo. marka xornimadooda usiiyaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Roble, ilaahay kheyrahaydin wada siiyo dalka iyo dadku adinka idin sugayaan Roblow. insha allaahu waxaan rabnaa ilaahay hadduu yiraahdo inaad nimankaas kursi adag ummadda uga fadhiisisid. dani iyo axmed nuxuleyste, dani iyo axmed nuxuleyste waa labada masiibo oo loo haayo qaranka soomaaliyeed. wallaahi billaah war qaran ma rabaan inuu dhismo, war ma rabaan soomaali weyn inay israacdo, war ma rabaan inay dowlad sal weyn le ay dhalato, ma rabaan.
marka aqligooda waxaan la yaabanahay aqligooda ku soo koobmay bis afkooda inuu warka ka soo baxo bis ku koobmaan la yaabanahay war soomaali way israacday daniyow soomaali way israacday gacmaha isqabsatay qarankoodii soomaaliyeeda iyana darfaha ku dhegan yihiin dhallinyaradu waad aragtay say maantay meel kasta u shirayaana u bannaan baxayaan qaran baan rabnaa waxaan rabnaa hooyooyin haddaanna waxaan la qaylaynoon inta lasoo fadhina qaran soomaaliyeedaan rabaa astaantaydi qarankaa rabaa inay caalamka la iiga cabsadaan rabaa inaan waxaan rabaa dalkayga aan ku wada noqonno oo ka wada shaqaysanno dhibaataa dalka ummadda dhan ku wada hayso waad aragteen marka waxaan haddana rabnaa inay dalkayga dadkaygan la gaalaysiinayo hadduu maxamed cabdullaahi farmaajo qabto waxaasoo dhan way soo xirmayaan gobol gobollada lagu qarinayo way dhammaanaysaa marka waxa waaye madaxweynaha yah wuxuu noqonayaa madaxweynaha caalamka biladda u sarraysa qaatuu noqonayaa maxamed cabdullaahi farmaajo ilaa raas casar ilaa raas gambooni ilaa hargeysa salkeeda ilaa muxuu haytood adduumaadkao dhan uu saas u qaban doonaa insha allah maantay dhallinyarada la marin habaabinayo oo gaalada laga dhigayo oo balaayaday faqsiga dalkayna lagu dhex wado wax nadiifi karo oo maanta awooddaas u leh wallaahi inuu nin kale ahayn waa maxamed cabdullaahi farmaajo wallaahi nin kale oo maantay dalkaas maxaa u ahaytood cadowga iyo ajaanibta wasaqda iyo kirishtooyinka dadka edabdarada mxoolmayn iskoollada ku fadaraynayo naga celinaayo ama naga badbaadinaayo ilaaha badbaada leh waa maxamed cabdullaahi farmaajo mid kaloon hayno ma jirto insha allaahu marka waxa waaye dhaarti ayaa noo dhimane ilaahay subxaana qaadirka allah noo soo dhoweeyaan leeyahay madaxweynahaygana ilaahay boqorka ahay ha xafido allaha noo ilaaliyo allaha cadowga ka guuleeyo cadowga cagtiisa cadowgiisa cagta ka hoos allaha ka geliyo soomaalinimada ku weyn iyo muxuu ahayto dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ou jecel yahay inuu horumariyo ilaahay ha ku garab galaan leeyahay ilaahay wanaagga oo wado allaha ku garab galo kuwaan xumaatada wadana oo dhibaatada dalka ku haayo oo ka degi la'nahay oo dhibaatada dalka ku haayana ilaahay subxaana qaadirka ahay ayakana allaha naga qabto hadday hadalleeyihin allaha soo hadeey haddayse hadalhayna ilaahay ha naga qabtaan leena ilaahay ha naga qabto war laba nina ah waxaa lagu leeyay dalka aa laga dhisi la'ya labadaas nin waaye fidnada yaa awooddaas siiyey awooddaas yaa siiyey oo maanta deni uu ku haweysanayo inuu muqdishow baabi'iyo oo muqdishow rabo inuu jamajaro u qabto oo dadkii oo dhan xasuuqo inuu rabo yaa siiyey awooddaas yaa ku siiyey deniyow waa awoodaad kaligaa ku sheekaysata awood aad kaligaa adiga ku sheekaysata waa ee awood aad leedaha ma aha awood aad yeelan kartid malaayiin sana ka dambana ma aha ha ku riyoonin ha ku riyoonin inaad inta timaadid muqdishow aad tiraahdid caasumadii waxaan fadhiisanayaa ee muxuu ahaytood madaxaan noqonayaa inaad tiraahdid ha ku riyoonin oo dalka dib dalka aad liqdid aad wada liqdid hadda boosaa garow waad ku sinan tahay gudlaanaad ku sinanta ood jug siisa inaa haddana caalamkao dhan inaad jug siisid haddaad aad u qabtid wallahi inaysan kuu noqonayn ee daniyo waxaan ku leeyahay hamigaada weyn ood heerkaas ku gaarsiinayo isceeliyaan ku leeyahay hooga cagaha dego cagaha dhulka dhigaan ku leeyahay cagaha dhulka dhigo soomaali kuma rabto soomaali dankaa male soomaali madaxweynaheedu waa kaasa maxamed cabdullaahi farmaajo hal madaxweyne ayaa adduunka dhan ka jiro goboleeskaanna way dhammaanaysaa goboleedkan iyo qabiiladan iyo gobollo goboladaee calankan xunna loo saarana wuu dhammaanayaa waxaasoo dhan yaa soo dabar jaraya waa madaxweynahayga maxamed cabdullaahi farmaajo xafidullah xafidullah marka waxaan leeyahay soomaali ha israacdo meel kasto soomaali gacmaha isqabsadaan idin leeyahay dalkiina iyo dadkiina diintiina daafacda dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina daafacda insha allah wallaahi billaahi waxay idin hayaan maleh wixii dani wax ka sugayo iyo dhuxuleystahan asigaba waqtigiisu hadda dhammaaday oo bilaash hadda waa iskkor fadhis waa bis heer jubbaland waxaan leeyahay iska kor qaada ninkaas way ka dhacday madaxweyne idiin ma ahan war intaad isnooleysiin madaxweyne dalbada madaxweyne dalbada labadaas haddii laga sifeeyo dalka wallaahi soomaaliya way israacdo bis soomaaliya waxay raacdayaan ku leeyahay jidki toosnaayo oo kayrkay raacda soomaaliya hadday labadaas ilaahay ka dhex saaro waa labada fidnada kuwaan xumo hoteeladan iska joogo oo kuwaan iska dhaaf kuwaan kalay u shaqayn jireen kay u shaqayn jireen waayo belbelaadkay u shaqayn jireen daniyay u shaqayn jireen maantana waxau yidhi sarkaan idinka haystaa uf maya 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 ma idinma soo socdo yah marka way ku macda sharafta wallaahi billaahi sharafta aad meel aad iska dhigteen sharaftiini yah qaran soomaaliyana aad saan kusoo qabateen yah
ayaa maanta aan aniga inta calooshayda la gadoomi uhaysa qaran soomaaliyeedaad soo qabateen asaadani ayaa idinku shaqaysta ayuu ka bilaa muqdisho miraayadi indhaha baabii baabii eber ka dhigan farmaajo bixi oo ku yiri asaad asaad inta hub kuusoo qariyayaad hubka xamar laaad kuaad muqdisho ku kala furfurta marka maanta maxay tahay sheerka kusii dhuftay walaalayga sheerka sheerka dhacsiisiya sheerka aan wada wadna warka sheerkana iigu sii dhufta inta ila joogto inta dambe oo gadaal ka timaadana sheerkaa lagu sii dhufto ilaahay hadau yiraahdo waxaan haynaa annaga halganaan haynaa halgan halgankiina wax yaraa nooga dhiman ya halganki wax yaraa nooga dhiman fadow soo saaran yahay waa uu tobankaas octoobar iyo muxuu ahay dood xildhibaanadaanoo la doorto bes ilaahay hadau yiraahdo marka halgankaynu haddow maanta waqtiga uu xamaasada leeyahay ama uu xooga leeyahay waa waqtigan marka insha allah madaxweynahayna aan garabkiisa istaagno madaxweynahayna aan garabkiisa istaagno haddaan heer nabadyo nololnah iyo heer qaran jecel oo dhanba inta kale oo qaranka ku duulan oo qarankayga inay baabi'iso rabto oo muxuu wato jeeb heer jeeb ku jira kusii jira ah na waxa waaye waxaan leeyahay ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaa iyakana xarigoodii la gooyey alxamdulillaan leenaha marka heer nabadyo nolol annaga maanta muraalkaynu uu dhisan yahay mar walba waa dhisannahay mar walba daacadaan ku taagannahay xaq ilaahayaan ku taagannahay mar walbaba qalad kuma taagnin wax dhibaata kuma taagnin qaftaan dhibaata kuma taagnin dalkaygaas inuu ii dhisma lee rabaa dalkaygaas iyo calankaygaas inuu adduunka iga bigleeyaan rabaa iyo qarankayga ayaan rabaa khayraadka ay helaan dowladaha dariskayga ya ayaan rabaa inaan helo intaas waa wax iga qaylisiinayo marka waxaan rabaa adi kale walaalahaygow waa khayr allah idin siiyee ya sheerka kusii kala dhufto sii kala tuurtuura ilaahay dowra meel dheer noo gaarsiiya siday cadowgu ya ooyinta ay haayaan tobanu jibaar ay usii noqoto oo soomaalina iswada garab qabsato loo ogaado war haddaada qarankaada daaficaan waxaa taha male war haddaada madaxweynaha wax kuu hayo oo maanta ku hormarinayo wanaag kuu hayo maanta cadowga kaa guulayo haddaada garabkiisa istaagin wax aad taha male wallahi waxaa taha malah marka insha allahu waa kulli heer wada heer nabad iyo nololaa la wada yahay heer nabad iyo nololaan wada nahay meel kastoon joogno ilaahay guusha hana siiyaan leeyahay cadowgana allaha naga wada xafido ilaahay idankiis guushana iyo farxadda kuwi qaatana waaba nahay ilaahay ha naga dhigaan leeyahay insha allahu meel kasta aan ka banaan baxno meel kasta aan ka xalfadayno meel kastaba aan madaxweynaynu u muujino ya aan u muujino garab istaag mugli aan u muujino ya ilaa waxa waaye haddaadan maanta dalkaada adugu aadan daafican waxaa taha male haddaadan ficil yar samaynin waxaa taha ma jirto haddaad aamustid waxba fadhi kuugu imaamayaan cadowgiyaa kaa faa'iidaysanayo marka insha allah waxaan leeyahay soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha midowdo soomaaliya gacmaha ha isqabsato soomaaliya waa walaalo annaga boqol firiq ma kalini boqol diimood kale ma lihin hal diinaan leena qowlkaynu waa laa ilaaha ila allah maxamedan rasuulullah marka waxaan rabnaa ya diintayna macaan iyo cadiiq inaan ku dhegno iyo madaxweynahayga maanta muxuu ii xafidayo qarankayga ii xafidayo amaanada ii xafidayo insha allah waxaan rabno waa kaas laakiin kuwa oo waxaan soo aragnay ammaanadii oo dhan inta liqeen maantana dhahayo qabyaa iga dhiman qabyada dhiman waa maxamed cabdullah farmaajo bilxaqiiqo qabyada runta oo asoo wato hadda xoogaa kala joogsatay waa maxamed cabdullah farmaajo asiga ayaana soo celi karo qabyadaas asigaa sixi karo marka insha allah waxaan leeyahay soomaali ha israacdo soomaali ha walaalo waaye yaanala kala dilin annaga kala mihin boqol qafood ilaa wuxuu ahayto budland ilaa jubbaland ilaa raas caseed ilaa raas kambooni ilaa hargeyso waxaan nahay dad wada walaalo ah oo soomaaliyeed anah oo qaranka ka dhexeeyo soomaaliyeed marka kulligiinba waxaan idin leeyahay guuleysta ilaahay guusha hana siiyo ilaahay boqorka hanagu guuleeyo ilaahay dow yiraahdo intaas ayaan kolaytaba kusoo jarjari doonaa adigana walaalahaygow kala sheergareeya kala sheergareeya runtii in laysu sheegaa wanaagsan maanta waxa waaye soomaali meel kastaa lagala dirirayaa ogaada meel kasta ayaa nalagala dirirayaa qaranka keligiis ma ah qarankaa nagala dagaalaya diintaa nagala dagaalamayaa caruurtaynayaa lafa daraynaya hooyooyinkaynaa la rabaa inay maxuu ata gablan laga dhigo dhallinyaradaynaya ayaa dariiq xun lagu wadaa waxaasoo dhanba inaan ka hadalnaa ubaa wanaagsan waan ka hadlay oo hadda youtubekaygan uga soo hadlay coldoon geesiga islaamka waa coldoon coldoon waa geesiga islaamka waa wiilka u dhiidhiyey ya iskool hargeyso
واحد نباتاتا كسعوطيون أرغني فاش فاشرده ناقحن أو كتم ذي محاوة هاي تود إيه محاوة هاي تود إيه نيجيريا إنا أنا قد دين تجي المهينة يا أي دي أي كرشتاد أي برتو أي ترى صاحبتي وحواي إس أراسة قبل لو قبل إس أراسة حتى كو أرغنا أعوذ بالله من الشيطان لبوي إس أراسة بقانيتك اللي بضيو هاي يا دي بدها أيكو كي مدين أي كل حد جيران معه هاي تود سكول كاس وحي فدرينا يعني قبليه كو دي بدها كي مدين أي أي كانت قبليه يا ريرا فدرينا كو أنا تنا ولا حيو أغريو هاي صاحبين يا مالنا إلا ذا دي تانا إذا بريا وكانها سانا تهين إس صاحب صاحب مركز دل كيني الوصو مع صدي والله دل كيني الوصو مع صدي يعني أنا سو مالها دانا يعني هردد يعني هردد مقدشة وين ولا جرتا مقدشة وطالة كجرتا حتى بل يا ريت إذا وحن لا يا هير نبضي نولو يا يا سيدي أولدون يا سيدي أولدون وكالا نغدا مالكاس توفيريا بل يا رب دل كذا إذا إلى شط يا دولة دوح كسود أرتينو قال هذا قب الدامية تسعي رمضان والوجه ذا يا إن ملك استوى مارت شيء شو إيه بلايو إيه قبلين تد دبض حرتان إيه سك سك عبد الرأ إيه كوس عدا وجدنا يا مركب وحن لا يا هاي ملك استوى هلا إعلانيو والله سومالي والله سو وضع نكتي ضد أيام مجو يا عدم بهن نقدان أيام نروس ونحدد شيء أن الروا كون وحين نجا قبر أيام قرن كحجيس كون الدين تي نجا دجال لما يان مارك إن شاء الله هدلك إنه وح وربا في رنير وربا في رنير والله بالله مارك إن شاء الله دل يرضو حن لي هاي مارك استبق أجادة قبلها أجادة حال الدودة هتلا ضد تقصد عضام يا وكس يا أدر صدق إلهي سبحانه قادر كهيا هذا داس جي وإنه وتقو مارك استو أو في ريو صار أركو أنت ضد كيس كم تنجيو إني سو وحصو صار وسو أربي ما دحوينا ما أنت ضلوا حكومة على لي هاي أو موسى محوه موسى هندربنا أو ما أنت أو كو هو يري وح أو بينو شاجة ما أنت أنا نكت إلا تاجنت هاي كقط بضاعي سكان يسدي أو محوه يتود نيجيريا كقط بضاعي سو لا ذا هاي محوه يتود سو ما لو ما دواكر ضد كاس إسلام كاو سومالي لو ما دواكر وضد ضد كود يدين تود إلى شنيه بالفير ما دح وينتنا نقول أو للا يا ماشى سو فديانا وح يروى بنتي سنعت واسح نعت كنيسة ده أيوة وضنا لنا يا أبو موسى بيحيد متك للا مركب وحن للا يا ملك استان على قولنا وهاي هاي سومالي ملك استبع عن إسك إلى علنا قرن كينا نعم كدبنا منافقين تا قرن كينا ربطنا إلى الله دسو إلهي مكدين إلهي نمدين من الله الله دنا يه نعم إسك قبنا دين تينا نعم دافع عنه يضل كينا dadka ku duulaanka ah aan iska daafacno taga hoteelada fiiriya fiiriya saqdhaha hoteelada waxa ka socdo taga muqdisho ee fiiriya badda hoteelada ku dhex yaalo ya kuwaasna taga fiiriya oo saqdhaha inta dhalalka loo damiyo qabl loo siiyo balaayoodana is dhex yaacayso gabdhayn Soomaaliyeed meeshaas ayay ku halaabo u hayaan dhalinyaradii meeshaas lagu marin habaabinaya kii xumaayo wax magarad ah oo $100 lagu gadanaya $100 marka insha Allah waxaan rabnaa meel kastaba Ilaahay dowraado inaan dhaxda isu qabsano dalkayna qarankayna madaxweynaheena calankayna Soomaaliyeed iyo diinteena insha Allah meel kastaba inaan waxaan rabnaa saas dhaxda la isu qabsado insha Allah dalka dadkooda ay ka ilaashadaan dad islaamiyad ku ilaalimaayo dulliga soo duulay oo ku kuwa dalkaada yimid inuu ku fidnayo raba hadoo fursad ka helno waa sidoo raba marka aan iska ilaalinaa leeyahay Ilaahay dowraado intaasan uga bixi doonaa إن شاء الله شارك يقصي وضد نفته هير ولا له هاي وركاسي وذا جارسي ما لها إلهي إذا كيس غير نذير رجينا يقول يجوب نما إلهي ذلك هنا إلهي سبحان قادر كهاي مدحوينا يقال الله يسوع عليه ذلك يقال إلهي بقر كهاي دولة عادلة مدحوينا يقال لقيا الله يسوع عليه الله يا إن شاء الله وانا إلهي دويره هذا بري إن شاء الله إياه وحي كسب بحفر نجاس شارك يلاقي نقصي نفته شارك يلاقي يقصي نفتا شير قرية شير حقينا كما سعيه مركو وعي عاجسنا عاجس كان اسكا قام إيه شير قرية ولا عليه معان إلا يدوي راهدو أنك وناك نلوغو إمانا هنا نلوغو إمانا إلا يدوي راهو وحي حماتانا وكان يدينينا إلا يدوي راهو انتسان وبحي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.